waxaa meel wanaagsan maraya gogosha dib u heshiisiineed ee taalaha deegaanka burka dirineed taasi oo u dhaxaysa laba beelood oo walaala ah oo ku dagaalamay inta u dhaxaysa degmooyinka Raagaceel leh iyo Cadal leh oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe furitaanka wajiga labaad ee wada hadaladan ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka labada dhinac madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo muddo bil ku dhaw deegaankan u jooga wada hadaladan isla markaana udub dhaxaad u ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen oo isna door muhiim ah ku leh wada hadaladan iyo ugaaska iyo imaamka beelaha mudulooda ugaas Maxamuud Cali ugaas iyo imaam Daahir imaam Maxamuud imaam Umar wajiga labaad ayaa beelaha bilaabay isdhexgal iyo isu garaabid iyada oo kan saddexaad uu noqon doono kala wareejinta hantida la isu sheegtay ugaas Maxamuud Cali ugaas iyo imaam Daahir imaam Maxamuud imaam Umar oo ka hadlay gogasha nabadeed ayaa kaga mahadceliyay odayaasha labada beelood sida ay uga go'an tahay inay heshiyaan iyaga oo u duceeyay ilaahan u mahadcelinaynaa tiraan la soo koobi kar u mahadcelinaynaa kadibna waxaan u mahadcelinaynaa cidii u sal adeegtay ee muddo bil ka badan arintan u fadhiday waxaan ognahay madaxweynayaasha iyo guddiga iyo qoladeenu caawa la tasagal noo ah waxaan naga soo horeeyay wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle oo muddo intaas ka badan jooga marka bil iyo zaad ayaa halkan loo jooga arintan marka inta ka qayb qaadataan waa mahadcelinayna intii u hogaansantay akhyaarta farida halkan talada soo jeediyayna waa u mahadcelinayna oo hadda uma baahna in la yiraahdo hebel iyo saasiyaal iyo waxa isu tiin in la isu kiin sheegan uma baahnidin marka waxaan u leenahay qof walba waajibkiisa ha guto qof walbana wanaag ka shaqeeyo kaasa qof walba anfacaya adduunyo aakhiro waxa marka ku soo gabagabeeyna Aziz Harebo Asirkan ola dalawadan ciidood tabashada iyo gacan isgaarka ma ka dhacay oo dhaqankeena biriga aan maahan u fadhino oo quruxdeena iyo gunaanad keera iyo galinka meesha ka dhacay horta awalan koow aan ka mahadnaqa sida ciyaarta iga horeysay dhamaantoodba ay uga mahadnaqeen sidoo kale waxaan u mahadnaqaa walaalaha loo galimo ayaguna aqbalay garashada iyo xiska iyo adii alle tolnimada lagu galimo hadaysan lahayn miisaanka galinku leeyahay ama nabada uu leeyahay ama dadka walaalaha isqabta uu leeyahay أما قرابدة إيه قراوشيها أولادها دي سنة قانين مقلي من عبد العروني سيدو كلنا بهوين محمد موسى أيقنا أقبالات أي أقبالين ولا نمذو ولا لو أدي اللي يراهدو أنا معلن لده ددا لده هاي أو سو قراب لده هاي أيقنا قدومك أيكو قدومين قلينك أو درس نمانا لهو أهل نمذله أيقنا أتكو أقبال إيدك وأتكو مهسنتي ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء وعلى آل من هم الكرماء وعلى آل من هم الكرماء صلى الله عليه وسلم آمين الله أكبر الله جيبه الله أكبر الله جيبه الله يسوع يعفو نبض ما هلا قبل إله نور نجي إله نور نجي إله ورك نوجلي إله ورك رب نوكان حسكين سعرفاي الله يسوع الله بصلاحه وحلال واحد جعشين عليه دسي شر شيء دخل عليه ذيك حجاب أنت لما تعلو نحرس أنت داو حلا عفسي dadka diriskan walaalnimada u dhaltay ku aqoos aleed ka dhigo xurmada u dhaltay ku isku xushmay aleed ka dhigo waxa aan qabayno ku xuruna Allah naga dhigo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen oo dhankiisa ka hadlay gogasha ayaa soo dhaweeyay isdhexgalka beelaha iyo horumarada laga sameeyay wada hadalada madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan xildhibaan ka soo jeedo deegaankan imaamka ugaaska odayaasha dhaqanka guud ahaan golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dawladda Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeellada Dhexe heer gobol iyo heer gobol iyo heer degmo iyo labada beelood ee walaalaha ah ee goobtan ku sugan guduga qiimiga badan ee muddada dheer halkan u fadhiya nabadayntooda guud ahaan inta goobta ku sugan waxaan ku salaamaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waxaan la waa maadsantihiin dhibaa dhacay adduunna aan ku fiicnayn aakhirana aan ku fiicnayn laakiin inaad maanta isu galiim iyo gudoon inay galabta noqoto ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa sabarka la sabray ee muddada dheer la joogana cid kaste qayb ka aheyd dadaalkaana waa uga mahad celinaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay gogasha ayaa bogaadiyay sida ay ku socoto meeshii dib ka dhacana in akhyaar ka talisa wanaaga oo xumaanta reebta la hela waa laga maarmaan akhyaartina waa taas go'aankaas wanaagsan ay qaateen waana ku mahadsan yihiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa nabadaas iyo heshiiskaas maanta la gaaray inuu noqdo mid caaqiba leh lagu nasto lagu dogo lagu baraaro colaadana Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa inay meeshaas nooga harto maxaa yeelay walaalka oo ama aadisha ama ku dila dhibaato ka weyn ma jirto labada marba waa khasaaro maantana dadkaanu dil uma baahnaa waxay u baahan yihiin nabad iyo amni iyo horumar ay u baahan yihiin dalkaana waa ogtihiin duruufta oo ku jira iyo xaaladda oo ku jira marka dadaalkeena inaan u jeedino dhinaca wanaagsan ee nabadda ayaa nooga la baahan yahay dadkuna dhammaan waa wax garad laakiin haddana duruuf mararka qaar keenaysa in dhibaato dhacdo wuxun ay ciyaw istaagi waayaan ayaa jirta oo u baahan in la xalliyo taas marka hadda maanta waxaan soo gaarnaa meel wanaagsan waxaan hubaa inta aan ku dhex jirayna aan ogaaday qola ku faraxsan waxa dhacay inaysan jirin gogashan taala burka dirineed ayaa furo ah xal nabadeed oo laga gaara colaado soo laabtay oo ka dhex jira laba beelood oo walaalaha kuwaasi oo wada degaa inta u dhaxaysa degmooyinka Raagaceel leh iyo Cadal leh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Zikri Axmed Muuse TV-ga Shabeelle deegaanka burka dirineed Shabeellaha Dhexe